بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي وبرنامج كني تيكسي أونلاين أي نكبر أنا حسابته وحين مداي نو السعودي عشرة ضف من فور كي نو السعودي وحين نكون جد كنا ولي استاتيكس كي بدي بديسي إن ما كان استاتيكس كأجنا إبن كون بلابنا ميش رس في سبيرش كي بلابنا داتا دي مر بدي نعبي نكون أجنا مر كي كودا حنا أجنا راح إن كولكتينغ أوف داتا إن أجنا داتا دي سيدي بالله أورنايا وحين روح لقو أوريا بين داتا دا باي كويشنير باي انترفيو بدار observation بالغور ريمين نري then that is the presentation بعدنا وصلني بكرة that is the presentation لسمي هذا نحن يعني إذا نور سوق هذا نحن سوق هذا نحن واحد هذا نيشل في سنتر التندنسي that is كيبا وجو بدن كيبا مقارنة صار وجو صار نحن هذا نقد بدن كيبا ترسن ونقول يمكن that is the سوق العليا أي نسوي أجن ولي بينه واحد تبوك اللي تجيبني أنا محي كوار تاريس نقول that is the سوق اللي تجيبني and إيه مكرين عكرين that is the كي أجن هذا كل دونا شهر that is the نو أجن كاس على هذا نيشل صوف dispersion ka sareerada data kasto inuu soo ururina isku mid noqon mayso bal salaahan haday inuu soo qaadano imika haday inuu salaahan arday in soo qaadano shan arday ka qaadan imtixaan ka qaadno oo shanta ardayba ay konton keenan barka soo qaad wariyade shantiba konton bay keenan shantiba maxay keenan konton bay ay ay waxaan suurtagal ma noqonaysa marka imtixaanka isku wada mid uu noqon no dispersion no variation kala duwanaansho ma jiro marka kala duwanaanshaha aan jirina su'aal fara badan ba meesha ka imanaya ma arday kale imtixaan ka shaqeeyay ma imtixaan ka ardaydu meel ma ka wada shaqeeyeen ma macallinku ba konta isku wada siiyay imtixaan ka si qiimeeyay ex su'aal fara badan ba question marks ba hudu looganaya marka hadii jir dhaata marka la soo ururiyo hadii jir waxa khasab in dhaato kala duwanaato marka hooyeen in dhaato hadii jir way kala duwanta hadii mid kala soo qaadan in isla shan kala arday imtixaan ka qaadno oo inu nahna ki u horseeyay wuxuu keenay 1 ki uu ku sii xigay wuxuu keenay 25 inu nahno 45 inu nahno تصل هان كان لهذا 65 أن لهذا كان لهذا محن لهذا 72 كي أسرعين أن لهنا بقول بوك هيا ينك لدون شيء ما هي منايا كلدون شيء ينحب بغنايا إك لا تظنوا كلدون تجف لكن ينم حن ماشي مشكلة ترى كي هو سيب مو هايستا وان بوهايستا كي أسرعين مو هيا سن بقول بو هيا ماشي درس كويشن ماك بجرا ينا ينشرت وحين سيار لبعضنا ده والله فردي منا وانو كان منا بقولو كان كان ممتحن كو هاي كان يمي اكستريم كلاف اربا كان لفتر كيسا محا كو دعايا ومشكلة دان هاي ستا محاي تا وان كو كان يدا او مقالان هساي والله فردي يارد بقول كان سيدو كلا داتا دمر كاين ايدنا اد بيكو لدوان ته ان داتا دي محا نقون كرتاي كلا ويسي سولي لدوان كرتاي كلا دي داتا دي مكا تصوران ان ودنو كلا 65 72 68 تصوران مقالان هساي 75 and 60 iyagu aad bay u kala duwan aad bay isugu dhow yihiin labadan kuma mar hadda iyagu fiiriya aad bay isugu dhow yihiin shantaas waa shan arday aad isugu dhow shantana waa shan arday aad u kala duwan iyagu oo xalanaya waa more spread weyn yani waa qeyr caadi weyn spread ku qodan kala duwanaansho qoladana iyaga da impossible bu weyn shan arday ay wada konton keenaan marka waxaan eegayna arday imika kala duwanaansho dhaatada inuu ku imanayo dhaatada kala duwanaansho hadaba waxaan ku cabir doonaa dhowr scale bay ku cabir doonaa mid waan idin soo dhigayo inter quarter range kama radin soo dhigo waxa la yiraahdo IQR markay in quartile iska dhigayna ma radin soo dhigay difference between upper quartile and lower quartile buha laba waxaan dhaatada ku eegi doonaa kala duwanaanshaha waxa la yiraahdo range kin ku eegnaysha yadi la yiraahdo kala duwanaansha wa measures of dispersion kuwan radin sharaxay way scales kala wac bar kala duwanaansha range ka hadba markay in eegnaysna isna wuxuu sheegaa to extreme values uu bisu sheegaa waa poor measure of dispersion wuxuu sheegaya ka hooseeya iya ka usareeya intay kala duwan yihiin dhaatada inta kala oran saameyn kuma yeelan isagu waa buur mid shabaal la hayo waxa la isticmaalaa magalna cimilada iyo tusaale marka la doonayo in cimilada sanadka la eego sanadkii u dhanba la soo geeyay ee sanadka u dhanba la eegaya cimilada halka ay maalintii bilish ugu sareey iyo maalintii ugu hooseey waa kala jaraya waxa isticmaala qoliyinkaas isticmaala magalna sayaga aad u isticmaala waa buur meeshar weeye laakiin hadan waan ku darsanayna meeshar of spare and dispersion ka waxa kala duwanaanshaha aynu ku cabirayno maxaa kaloo waxa ay ka duwanaanshaha ku cabirana kamida waxa kamida waxa la yiraahdo mean absolute deviation mad baa loo soo qabsadaa mean absolute deviation waa dhaatadu intay meanka ka duwan tahay tirasinkeega averagekeega ayaa la yiraahdaa mean absolute deviation waa inaan doonaa isna waxaynu ku cabiri doonaa dhaatada kala duwanaanshaheeda isna aad muhiim u yahay number 4 waxaynu qaadan doonaa hadii la yiraahdo in time kanagu imagekeena ugu qoran waxa la yiraahdaa variance فارينس نوح إنه شيء جود هن داتو أنت كده دوان تايب إنه شيء جاي وحين إيج دونا وحر الله استاند ديفيشن كهدي الله استاند ديفيشن كا استاند ديفيشن كوا كو أنا أحسن هذه شر وحوش شيء جاي إسقو average measure of how each set of data
is different from another. Inta midba midka kale ay ka duwan tahay ayay maxaan lahadeen aynu sheegayaa shanta in aan idin qoray wax lagu cabira kala duwanaanshaha lagu cabira shanta kala duwanaanshaha lagu cabira ka isagaba soo qaadanay afarta kale inoo horeeyeen mid mid u duristaagin hadii la hado marka waxaan xasuusnaa san arday dhaatada kasto la soo ururiya in kala duwanaanta la taasay jir boqolkiiba 99 kala duwanaanta haday dhacdo inay iskooda mid noqdaan kulli there something wrong waxba khaldan waxba siya marka waxaan dhiganna waxa la yiraahdo mission of dispersion bay dhiganayna and dispersion is also called spread by it hada oo maxaan lahaday marka qaar kood spread baa lagu qori doona halka mission of spread aan dispersion qori mission of spread baa lagu qori variability baa la yiraahdaa mission of variability baa lagu kala duwanaansha cabirkiisa mission of dispersion baa lagu oranaya intaaba waa oranaya oo waxaan ku eegayna maxay dhaatada kala duwanaansheega waxaan hadaba si gaar ah hadii Ilaahay yiraahdo awood u saareyna waxa la yiraahdo mean absolute diffusion kaasaynu si gaar u soo qaadan doona in marka waxaynu marnaa dhaatada kala duwanaansheega waxa inoo haray oo kale inoo harsan shape-ka dhaatada qaabka dhaatada si uu noqon doonto ayaynu u haray hadii Ilaahdo in marka xisada xisadeegto waxaanu si gaar u sharxi doona waxa la yiraahdo mean absolute diffusion oo kamida waxyaabaha lagu cabiro kala duwanaansha intana xisada xisadeegto ku mid doono السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.